محمد محمود علي تشاني يري برس أبكي هوري قبل كمرودة جاه أحانا لطليه وسيرك أريمها قده هيا سمالي لان يسيدو كليتو جامع محمود دخره وواصنا هاي سدوهي وسارد دا عدالة دا قبل كساحي لو مانت وربهين تكلها اللي يمقالة دا هرقيسا أيا سي رسمي الشاعة وقاعدين قبيهان بيسكا عسلين حسبيقا محافظ كاي كلميه أيقو تابد الكيدا شيقين كبيرين حسبيقا معارض كاي وطني وحانا يلاهدين محمد محمود علي حاج تشاني يري برس أبكي هوري قبل كمرودة جاه markii horeysay aha barasaab gobolka sool xogayadooda ka soo noqday meer ka soo noqday hawlgelin bilis ka soo noqday sool muddo badan aan aha in xisbiga kulmiye waxaan arkay in madan ugu jirin maanta kulmiye maadaama aan aha muddo badan masuuliyadan hayay oo shacabkayga reer Soomaaliland aan muddo badan u adeegayay iyana ay la shaqeynayeen in ay roortay maanta meesha dantooda ku jirto aan ka mid noqdo waxaan uga diga rogtay xisbiga wadani waxa aan halkan ku soo bandhigayaa iscasilaad aan iska casilayo xilkii aan qaranka Jamhuuriyadda Soomaaliland u hayay ee ahaa isduwaha cadaaladda gobolka Saaxil aniga oo magacaygu yahay Jaamac Cismaan Dakhre waxaan iska casilayaa cadeynayaa inaan iska casilay 22-ka bishii 10-aad ee xilkii aan qaranka u hayay Jamhuuriyadda Soomaaliland khaasatan wasaaradda cadaaladda ee ahaa isduwaha cadaaladda gobolka Saaxil xilkan maanta iska casilayo waxaan iska casilayaa kadib markii 10 bilood aanan mushaar helin 10 bilood aanan mushaar helin weliba iyadoo wasaaradda aan joognay tahay halkii u muhiimsanayd ee cadaaladda laga doonayay ayaa annagayga cadaaladda ka shaqeynayna aanu kala anahay 10 bilood qaranka maanta shaqeynaya ee soconaya ayaa aanu ka weynay xuquuq iyo xaq waxaan ku lahayn ku biiray xisbiga wadani oo aan taageeradii xisbigana kala noqday xisbiga kulmiye ee aan hore uga mid ahaan jiray taageerayaashiisa waxaanan ku biiray xisbiga wadani Cabdi Samad Cali Axmed Star TV Hargeysa.